kusoobada barnaamijka caawiya caalamka qodobada wararkeena waaweyna waxa ay kala yihiin shirweynaha G20 ayaa ka furmaya magaalada Buenos Aires halkaas oo ay hoggaamiyasha adduunku kaga arrisan doonaan arrimaha ganacsiga amniga iyo isbeddelka cimilada warbixin dheeraad ayaan idin kaga haynaa warar kale caawana waxa ka mid ah kiisaska jadeecada dunida ayaa korortay waxa ay khubarada ku tilmaameen inay sabab u tahay wararka been abuurka ah La soo foo oo heshay dalag lacag degdeg ah laga helo. Sharciyeynta beeraha mandooriyaha marijuana ayay beeraleydu faa'iido weyn ka filayaan. Hammi anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeedha. Waa Axmed Cali Ciigal oo aan qaar ka mid ah heesihiisa wax ka weydiinay. Kala soco BBC News Somali Telefishinka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa caawiya caalamka. Jimcaha wanaagsan daawadayaal, aniga Maxamed Cabdi Xaraar oo idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay hoggaamiyasha ugu quwada badan dunida oo kala matalaya 20 dal ee ugu dhaqaalaha sareeya adduunka ayaa isugu yimid dalka Argentina si ay uga qayb qaataan shirweynaha G20 ama G20. Qodobo badan ayaa lagu falanqayn doonaa shirkan, kuwaas oo ay ka mid yihiin ganacsiga, isbeddelka cimilada adduunka, iyo khilaafka Ukraine iyo Ruushka. Shirka ayaa ilaa iyo iminka si wanaagsan u socda. Hoggaamiyaasha Canada, Mareykanka, iyo Mexico ayaa saxiixay heshiis cusub, kaasi oo bedeli doona aan iraahda heshiiskii ganacsiga xorta ah ee ka jira Waqooyiga Amerika muddadii 24 sanaheed ee la soo dhaafay. The USMCA is the largest, most significant market. Heshiiska ganacsiga MCA ee Mareykanka waa midka ugu weyn uguna casrisan taariikhda. Wadamadeenna oo idil si weyn ayay uga faa'iideystaan, sida ay u eegtahay waa heshiis ganacsigii ugu weynaa ee la sameeyay abid. Heshiiskan waxa uu Mareykanka u keeni doonaa shaqooyin mushaar sare leh, wuxuuna u horseedi doonaa in Mareykanka ay dhoofiyaan alaabo badan oo ay ka mid yihiin wax soo saarka beeraha iyo warshadaha. Range of sectors, including our farming, manufacturing and service industries. Waagaag hadaba maxay 20 dal ugu kulmayaan Argentina? Haddii aanu eegno 20 dal, waxaa ka yimaada 85% dhaqaalaha adduunka iyo waliba 3 meelood 2 meelood dadka dunidan ku nool. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa furistii shirka isbeddelka cimilada waxa uu yiri isbeddelka cimilada waa dhibaato caalami ah, waanu ku fashilanay. Laakiin ajendayaasha dhanka siyaasadda ayay u badan tahay in shirka la isku qaban doono. Aisha Afrax ayaa faahfaahinaysa. Shirarka caalamiga ahi waxay u muuqdaan kuwa diiradda lagu saaro hal nin oo keliya. Hadalladiisa, fariimaha Twitterka, iyo waxa uu sameeyey. Saakay wuxuu madaxweyne Trump la kulmay madaxweynaha Argentina ee Macri. Muddo dheer ayaan saaxiib la ahaa Mauricio, sannado badan. Dadku ma ogataa nin dhallinyaro ah oo qurux badan ayuu ahaa. Balse madaxweynaha Mareykanka kama helo shirarka dadka badan. Shirkanse wuxuu Trump ka mid yahay 20 madaxweyne ee isugu tagay Buenos Aires. Mid kastana wuxuu shirka la tagay qorshihiisa iyo danihiisa ku aadan dunida. Dhanka kale, Theresa May waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Britain ee ka qayb gala shirkan, iyadoo ka nasan doonto wadahadaladii Brexit. Mawduuca ugu weynse wuxuu yahay dagaalka ganacsi ee ka dhexeeya madaxweyne Xi iyo madaxweyne Donald Trump. Waa kulankoodii ugu horreeyay tan iyo markii cashuuraha cusub lagu soo rogay alaab ku fadhida $100 billion. Sidoo kale, madaxweyne Putin ayaa wajihi doona su'aalo adag oo ku aadan qabsashadiisii markabka Ukraine. Madaxweyne Trump ayaana sheegay inuusan la kulmi doonin madaxweynaha Ruushka ilaa la xalliyo arrinkan. Dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa isna ku howlan dib u dhiska sumcaddiisa kadib eedayntii ahayd inuu ku lug lahaa dilkii Jamaal Khashoggi. Theresa May ayaa sheegaysa inay filayso baaritaan buuxa, hase yeeshee xiisadahani ka taagan dunida aawadood ayay madaxda Yurub u sheegeen inay muhiim tahay in laysugu wada yimaado shirka si xal loo helo. Ma jiro waddan ama gobol keligii samayn kara. Shirkan G20 ayaan uga wada hadlaynaa aragtida kala duwan. Ma jirto waddo kale oo aan ka ahayn xiriir loo dhan yahay. Dagaal ganacsi, isku dhac ciidamada badda, xiisadaha Sacuudiga iyo ka qaybgalka Trump ee shirkan lama filayo in shirkani uu si degan ku dhammaado. Balse su'aashu waxay tahay maxay madaxdani ku heshiin karaan?
وهاك سوين أي أكرر تردا كيسس كجذعة الدنيا أردن يدو دلال بدن أي كدلاعين كيسس درن أكرر دي سنة كهاره وربحنا يسوسر تيه أدعى فمات كدنيا WHO أيام وجنيس كرر كا يمالها وكبدين هاي ياسمين أحمد أي كورميسا جذعة وحي كمت هاي عذر ذا سدقدق أوفافة أنت بدن دتك عذر كقاضة سامين حن أي أكنتا لكن كيسسك آدك أحن وحي كيني كران لباتوين بضان سيدا إن دلاقان لباتوين كمسكحظة إير لمشو برنامج جيدة تلالك أيالاقي هرتيك كرا عذرك سيدا ميد كان كسعضة حرونتان أكو تالو سيار اليوم حسياشة وربحين إيسو سارتي أورك عافماتك إي WHO أيات الماميسة إن عذرك جذي عادة صوبضتي غار أهان وحي كسوبتين لاتين أمريكا إي يوروب خبرة ايا شيغيس ان بربرك النظام كعافيماتك سيدا دلالك فنزويلا اي سببتي كر اوكاع عضبك وحا كلا او كر اوكاع اوكياني ورارك بين عبورك اي كردنك تلالك waxaanu arkaynaa in xitaa wadamada hodanka ah ay ku badanayaan cudurkan ee jadeecadu oo uu ku fidayo dadka dhexdiisa taasina waxay tahay mid ka timid iyadoo dadkii ay ka soo maageen xaqi talaalka cilmi baariyaashu waxay warbixinta ku muujiyeen in cudurku ay wadamo badan si xun ugu dilaacay in ka badan 170,000 oo kiis ku saabsan jadeecada ayaa la soo sheegay sanadkii 2017 waxaana ku ziyaaday in ka badan 300,000 laakiin ururka caafimaadka ee WHO ayaa qiyaaseysa inay tirada dhabta ah ay ku dhowdahay 7 million wuxuuna cudurka dilay in ka badan 100,000 qof sanado badan dadka jadeecada qaada ayaa hoos u dhacay laakiin warbixintu waxay sheegaysaa in isbeddelka ay ku kooban tahay gobolada galbeedka ee Pacific saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay inay arrintan tahay niyad jab sababtoo ah waa cudur si fudud looga hortagi karo waa hagaag bal markana hadii aanu eegno qodobo kale oo ku jira wararka caawa hay'adda carruurta u qaabilsan qaramada midoobay ee UNICEF ayaa sheegtay in 3/2 ka mid ah carruurta ku nool jamhuuriyadda bartamaha Afrika u baahan yihiin gargaar bini'aadnimo warbixintooda ugu dambeysay UNICEF waxa ay sheegtay in 1.5 million oo carruur ah ay u baahan yihiin cunto, biyo, guryo la dago iyo dugsiyo la dhigto waxa ay sheegaysaa in mid ka mid ah 4 carruur ba ay ku nool yihiin xariga baraka kumanaan kale ayaa la sheegayaa inay wajahayaan rabshado galbo Ukraine waxa ay dalkeeda ka mamnuucday inay soo galaan ragga Ruushka ah ee da'doodu u dhaxayso 16 ilaa 60 sano. Madaxweyne Petro Poroshenko ayaa sheegay in ay tani tahay si looga hortago hanaan uu ku sheegay ciidamada gaarka loo leeyahay. Xukun degdeg ah ayaa lagu soo rogay qaybo ka mid ah Ukraine toddobaadkan kadib markii Ruushku uu qabsaday 3 markab dagaal oo laga leeyahay dalka Ukraine oo ku sugnaa xeyndaabka la haysto ee Crimea. Ruushka ayaa cambaareeyay xayirada laakiin waxa uu sheegay inaanu ka jawaabi doonin. Aqoonyahanka ka socda jaamacadda Scotland ayaa sheegay in hadii si toos ah loo mamnuuco bacaha ay waxyeelo kale ku iman karto deegaanka aqoonyahanadu waxa ay qireen in ay jirto baahida degdeg ah ee loogu baahan yahay in la yareeyo saameynta bacaha ayaashay waxa ay sheegeen in hadii lagu bedelo baakooyinka quraaradaha iyo biraha ay deegaanka u keenin karaan dhibaatooyin hor leh marijuanadu waa mandooriye marar loo isticmaalo dawo haddaba midda noocan ah ee dawada loo isticmaalo waxa ay door weyn ka ciyaartaa suuqa caalamka oo dhan iyadoo dalka la seeto ka faa'iido balaayin dollar shirkada caalamiga ah ayaa dalka ku soo qulqulaya kadib markii sanadkii hore dawladdu ay fasaxday beerashada iyo isticmaalka mandooriyaha marijuana ee dawada loo isticmaalo axmed xaji xasan ayaa faahfaahinaya la soo tho waa dal yar oo ku yaala buura dushood waxana ku wareegsan dalka weyn ee South Africa inkastoo ay u muuqato wax yar Lesotho waxa ay balaayin dollar ka faa'iida soo saarida marijuanada dawada loo isticmaalo sanadkii tagay waxa ay noqotay dalka Afrika hormuudka u noqday sharciyeynta in marijuana loo adeegsado dawo ahaan dawladda waxa ay dhowr shirkadood oo caalami ah u fasaxday beerida iyo dhoofinta marijuana waxa ay soo jiidatay shirkadaha Canada kuwaas oo qiimaha cimilada iyo shaqaalaha raqiiska ah uga faa'iideysanaya ballaarinta ganacsigooda sanadkan shirkadda The Supreme Cannabis waxay madigro ku maalgashatay 10 milyan oo dollar oo 10% ay ka faa'iideysay ganacsigan Lesotho the legislation is an Lesotho sharciyeyntan waxay ka faa'iideysay ganacsigan deegaanka cimilada biyaha nadiifka ah iyo dhulka adablaha iyo bacriminta water very fertile and kuwani oo dhami waxay ka dhigeen
dhul ku wanaagsan beeridda dalagga. Mambo Tuloha waxa ay marijuana beeraysay sanado badan. Lacagta ay ka hesho waxa ay ku quudisaa nafteeda iyo qoyskeeda. Mambo iyo kuwa badan, marijuana waa dalagooda ugu qiimaha badan, gaar ahaan suuqa madow ee South Africa. Sidan ayay nolosheeda ku tiirsan tahay. Waxaana ka helaa lacagtan carruurta iskuulka uga bixiyo. Marijuana la'aanteed nolol ma jirayso, shaqo kalena ma haysti. Kan waa dalagayga, tuuganimadana sidan baa iga fiican. Beeraleyda yaryar sida Mambo, soo saaridda dalagan qaaliga ah waa wax aysan hore ugu fikirin. Helidda fasaxa beeritaanka waa $10,000, lamana ogola wasaqaynta hawada, balse dowladda waxa ay sheegaysaa in la dhimayo qiimaha ruqsadda beeraleyda. Waxaan go'aansanay wax ka beddelidda shuruucan si loo fududeeyo soo saarid badan iyadoo la dhimay qiimaha shatiyada. Dhowr dal oo kale oo Afrikaana ayaa sharciyay marijuana si dawo iyo madadaalo looga dhigto, dalkii ugu horeeyay ahaana Lesotho waxa ay filaysaa hoggaaminta beeraha dahabkan cagaaran. Wahagaag mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo, falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybaha dambe ku daawan doontaan barnaamijkii toddobaadkii tiknoolajiyadda iyo shirkadda Uber oo in ka badan $1 million oo dollar lagu ganaaxay iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ee qadar yar oo nasasho ah. Habeen wanaagsan mar labaad daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan caawiye caalamka. Waniga waa Maxamed Cabdi Xaraare. Balaadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Shirweynaha G20 ayaa ka furmay magaalada Buenos Aires, halkaas oo ay hoggaamiyaasha adduunku ka arrisan doonaan arrimaha ganacsiga, amniga iyo isbeddelka cimilada. Kiisaska jadeecada dunida ayaa korortay, waxay khubaradu ku tilmaameen inay sabab u tahay wararka been abuurka ah. Cilmi-baarayaal ayaa soo saaray qalab sii saadaalinaya xilliga ay bilaabanayaan cayayaanka baabi'inaya beeraha Afrika, ka oo saameeyay dalaggii u soo go'i lahaa beeraleyda saboolka. Qorshahan cusub oo looga hortegayo xasharaadka waxaa la filayaa in hannaankan saadaalinta la sii horumariyo lana gaarsiiyo ilaa 20%. Muriid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya. George Muwambe waa dhakhtar dhirta. Wuxuu booqanayaa magaalada yar ee Kimani ee gobolka Rift Valley. Wuxuu daaweeyaa dhirta ay cayayaanku baabi'iyeen. Galleyda ay beeraleydu abuurteen waxaa cuna tixiri yaryar. Isagoo adeegsanaya ab, wuxuu sheegayaa nooca xasharaadkan, wuxuuna ka tala bixinayaa sida ugu wanaagsan ee lagu hortegi karo. Waxaa sare u kacay dakhliga qoyskeyga. Caruurteydana waxay aadi karaan hadda iskuul fiican, sababtoo ah dakhli joogto ah ayaan ka helnaa wax soo saarka beeraha. Sidoo kale beertayda iyo gurigayga way isbeddeleen. Waxaanna heli karaa waxyaabaha aasaasiga u ah qoyskeyga. Dhanka kale ee dunida, xarunta weyn ee kombiyuutarada xogta ee Oxfordshire, hay'adda cirbixiyaanada UK ayaa isku dayaysa in ay soo saarto wax u fiican beeraleyda. Qorshaha wuxuu yahay in la adeegsado akhbaaraadka dayax gacmeedka si loo sameeyo hannaan fududaynaya in asbuucyo ka hor la ogaado cayayaanka beeraha baabi'in kara. Maabkan wuxuu muujinayaa heerkulka dhulka oo ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dhalashada caabuqyada. Beeraleyda waxay si buuxda ugu tiirsan yihiin dalagga. Waa in la saadaalin karo badbaadinta dalagga iyo in beeraleyda ay caruurtooda iskuul geyn karaan. Waa la samayn karaa haddii aan yareyno saameynta cayayaanka, taasoo hadda aan aragnay. Macnaha wuxuu yahay in laga caawiyo ka gudbidda faqriga. Balse si hannaankan uu si wanaagsan ugu shaqeeyo, cilmi-baarayaasha Oxfordshire waxay u baahan yihiin xogta beeraha. Patrick Kamala waxa uu ka mid yahay koox saynisyahanaa oo ururinaya xogta heerkulka iyo huurka ee maalin kasta. Beeraleydan sida Lilinian Wanyama hadda waxay helayaan digniinta xilliga uu cayayaanku imaanayo,
وين كسي دكتوران يان لعكتا اي يدا اي برليدا كلي اي ميل دكتان اي عنتدا ديراتكا اي سو ساران وحيس بدل وين او يهين نفتو دا اي مد بلشدو دا عاوة تضباتكي تكنولوجي دينا وحان ايدين كوغو هينا وحا كاميدا شركة دا اوبر او لغانا حي نيوزيلن او لو دي دي شركة دا موبيلا دا هو يشينها ايو قضبا كالي وحاينو هاي عبد الرحمن بدان حاج داهر shirkada tagaasida kreysa ee Uber ayaa ay ganaaxeen dawladaha Ingiriiska iyo Hollandiska milyan iyo bar dollar kadib markii ay xafidi waayeen xogta malaayiin ka mid ah macaamiishooda sanadkii hore ayay qirteen Uber inay $100,000 siiyeen burcada jabsata kombuyuutarada si loo tirtiro xog ay hore uga xadeen New Zealand ayaa noqotay dalkii ugu dambeeyay ee diida shirkadda Shiinaha ee Huawei in ay qalabayso shabakada mobile code waxaana ay u cuskadeen amnigooda qaranka inay uga warwarsan yihiin. Hore ayaa Mareykanka iyo Australia ay u hor istaagay shirkadani Huawei ayaa leh iyagu waxaanu wadnaa waa horumar iyo kalsooni. shirkadda gawaadhida heerka sare ee BMW ayaa soo bandhigtay gawaadh cusub oo korontada ku socda iyo qaar kale oo iswada bandhigga Los Angeles ee gawaadhida ayaa lagu soo bandhigay gudoomiyaha shirkadda Harold Kruger ayaa sheegay in gawaadhidooda electric ay la tartami doonaan kuwa shirkadda Tesla ugu dambeyntiina makhaayad ku taala Nepal oo la yiraahdo Naulo ayaa waxay noqotay goob hooy u noqota digitalka waa qalab casri ah oo shaashada ayaa dalabka ka sameysanaysa tabeetana robotyo ayaa dalabka ku keenaya oo ku adeegaya robotyadu hadalka ay qaanaan inkastoo aanay sidii mudalabinta u gacan fududayn waagaag hadii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawana waxaa kamid ah waxaa jira ciyaaro kale oo lagu hordamayo horyaalka Ingiriiska waxaa kulamada muhiimka ah kamid ah Manchester City iyo Bournemouth ahadana waxaa wada ciyaari doona Arsenal iyo Tottenham Liverpoolna waxa ay la ciyaareysaa Everton inta horena waxaa caawa Cardiff ay marti gelinaysaa Wolverhampton tabra Manchester United Jose Mourinho ayaa sheegay in Alex Sanchez uu garoomada ka maqnaan doono muddo 6 isbuuc kadib dhaawac muruqa ka soo gaaray 29 jirkan oo ah weerarka dalka Chile ayaa dhaawac ka soo gaaray tabarkii Khamiista xadiga dhaawaca ayaa la filayaa in lagu ogaado baaritaan dheer ah laakiin Mourinho ayaa sheegay inuu muddo maqnaan doono gudiga caalamiga ee olombikada ayaa bilaabay baaritaan ku saabsan qaamka maamulka iyo maraynta maaliyadeed ee ururka feerka caalamiga ah ee adduunka waxaa la sheegay in la joojiyo qorshe ciyaaraha Tokyo 2020 lagu qaban doono kaas oo ay waaxda hanti dhowrka Mareykanka ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay shabakada abaabulan oo kala dambiyey caalamiga ah marka aad maqasho Axmed Cali Ciqaal waxaan filayaa in badankiin aadan su'aal ka qabin qofka uu yahay dhawaan ayuu dhismahan broadcasting house inagu soo booqday waxaana wax ka weydiinay qaar ka mid ah taariikhda heesaha uu qaaday iyo qodobo kale waxaan hadaba caawa idin kaga tagaya wareysiga hobalka iyo Cismaan Cabdi Xasan oo ugu horeyn weydiiyay waxa keenay dib u dhac la sheego inuu ku yimid fanka Soomaaliyeed ee xilliyadan dambe waxa weeye dal walba ama dad walba waxa kor u qaada oo dhisa oo macna u yeela waa dadka wax u bartay marka inaga de professoradeenii u raadin lahaa dhaqaale fanka ama fanaaniinta dhisi lahaa waxba uma ay qabin iyaga caloosha u shaqeysta in dawladdu waxba uma qaban karto de iyadii baan wali taagneen oo de waxa in maanta Soomaaliya ka jiray wad ogtahay in culimadii de waxay leeyihiin waxba waa isku cadaabiyay halaga cararo ولو دي عذابته إلهي ليه هاي وعيد العذاب إلهي أن أقوي هاي إن وقمت شهدو إن العلماء هذين يو واتان كويرو العلماء هذا واتعلنا هاي مقايا كستو أي ليهين بقى وادبت شوقنا وانا دبت شوقنا وكوهرنا إنا وقلوبتا إي قلبك إي مسكحة لا تعل
هذا دقال اللهرين هذا إما كبير بيصير كشغى سو هذا بريس هذا عطيه ميلا سيحتها يسون وري ميادي ورسنا لعاب أمي مركا مركا كوي هراء يكوي دهاء يكوي هذا فلانيتا إن سوق عاي أنت ما واحد يستنى قال الآن أنت ما واحد يستنى عاون الآن عد عاون يسيء عد ون حيسا ما حيسان مركا مبتدي عاون أنت سعيد أنا لا تكت تدور الآن يعاون الآن يدخل الآن بلتي وأنت يا أحمد أحمد هسه بدنا نتغدى هل كان نكون مسوي كوبي كرنا حدا متك سوق هذا ولا شيء علي سوي هساسي منو شيء كرتا معناه كدم به أني إن دبعت أقول عادي إن وقت ياشان صلاة في وقت كم ده إن دبعت أقول عادي وحي هاي مد معناها أنا دخلت على الصومالي الصومالي وحلو وقمة كده قبل أول نهاية أولادها سين بعلى عيال ودقن ذلك سويسرلاند أيا إيشو دستي في سه يلا عقبًا إن يده كحيسي أو جيسي ذلك دقنت هاي لما نختار بإلكتي لعك آد أخرى بدن با إن أيوب حسي إن لي دويو أن بركي أن عاف ماري أيان وحن كفكري هذا ولا شيء أول بدا لعجي معنا ما سميسو لكن ما بهايسي وأحمد أبو العق ما هايسي كو ميرو إن كا شاك شاك يسو إن أقلب يكو هايسو وحصل من وحكوين ذالي ومحاد قبل دي أبار ولكتا الله إله هاس تاريخة أو بيا قبر لنو لاش وهاسي مي الله إله هاس وحا أي تاي أتكو شيء يسي قيمة أي لاذا هاي ولا لماذا معان كيلا أي خصوصي الله إله وصلا ويلي عانا بانوغي وحبان كوشي غيا الدنيا دوا والولد هجرة دوا كالاوريك وعدنا باحا ديقيو والليل بالاقو تيرا ولا شيء غالي سوي أحمد مدة فاكو كسو جرتي وحق ووين وقد آمين سنتهي أسفنان أحمد أهان إن لقوقو حسوس تمحيتا قفك مركو مغلمان تا أحمد علي عقال وحيابا وكو حسوس سنايا أما أدعشا بإن لقوقو حسوس إن هورتا ميدو قو إفنان كو إساقو اسمي غان وحيغان فنان والبدي دل والبقى عالم كويالا وحيغان شعب كيسا مركا أنا قلت دي وحا لا يوصو حسوسنا أيو ما بقى أوران كرابا وحا جواب تاس واتي شعبك همي أني غون غابين هاوين أني غون غابين استويغا يرتا ما هوي جيجا عايل كيه همي أني غون غابين هاوين أني غون غابين استويغا يرتا هاويكي تاريخ دي اها اها مالي تهلا دي هاتن سعد ايتاي اها اها